dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka al-shabaab ayaa saaka ka qarxay deegaan ku yaalla galbeedka magaalada baledweyne ee xarunta u ah gobolka hiiraan dagaalka oo laysku adeegsado hubka noucyadiisa kala duwan ayaa ka dhacay subaxnimadii hore ee saaka deegaanka beerxaani oo qiyaastii in ka badan labaatan kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan wararka la helaya ayaa sheegaya in xubno ka tirsan ururka al-shabaab ay weerar dhowr jiha ah kusoo qaadeen deegaankaasi waxaana dad ku sugan halkaasi ay tilmaameen in in ka badan laba saacadood uu socday dagaalkan oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac saraakiisha horkaciiso ciidamada xooga dalka ee ku sugan halkaasi ilaay hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay oo ku aadan dagaalkaasi balse dhanka kale al-shabaab ayaa warar ay ku baahiyeen baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegeen in ay la wareegeen deegaanka beerxani oo duleedka ka ah magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaa jira khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac kaasi oo soo kala gaaray labada dhinac inkastoo faahfaahien rasmi ah aan laga henin xogta rasmiga ah ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalkaasi ciidamada dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay laba jibaareen howlgalada ka dhanka ah al-shabaab wa oo ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka gaar ahaan hiiraan shabeellaha dhexe iyo gobolka galguduud oo ah meelaha ugu badan oo ay ka socdaan dagaalada xoogooda dagaalamayaasha al-shabaab ayaa inta badan weeraro waxa ay ka geystaan deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka kuwaasi oo dhowaan laga saaray ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen aagga goobtii dagaalka uu ka dhacay oo ka tirsan gobolka hiiraan dhinaca kale wararka la helaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamo gurmad ah ay ku sii wajahan yihiin deegaanka dagaalka uu ka dhacay ee beerxani oo ka tirsan gobolka hiiraan hiiraan iyo shabeellaha dhexe oo ah meelaha inta badan iminka uu ka socdo howlgalka xoogiisa ayaa waxa ay saraakiishu sheegeen in ay sii socon doonaan howlgalada ilaa inta laga xaqiijinayo amniga deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolladaasi oo u ka arrimiyo maamulka hirshabeelle dawaan ayay ahayd markii gacanta lagu dhigay degmada aadan yabaal oo ka mid ah degmooyinka istaraatiijiga ah ee dhaca gobolka shabeellaha dhexe oo ay muddo dheer maamulayeen dagaalyahanada ururka al-shabaab waxaana halkaasi ka soconaya howlgallo xoogan oo ay sheegeen ciidamada dowladda federaalk soomaaliya saraakiisha horkacaysa in layskugu furayo gobollada shabeellaha dhexe iyo hiiraan oo ah laba gobol oo isku maamula haddana xuduud wadaag ah xasan kaafi xaji maxamud shabelle t v muqdisho في المنتخب الاسباني الكامب بليند على الثاني على طريقة فان باستان وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دييغو دييغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسة w istaadyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubeda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyiga cabdulhanibaa isu diyaarinaya a lalaga uradakala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qadar internetka xawaaraha l ee shirkadda samtel adigoo isticmaalaya hal eberaba samtel caalami